waxay la yeesheen kulan isbarasho iyo xog waran xaaladda guud ee ganacsi dalka. Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo runtii uu horkacayay wasiirka mudane Saajin iyo wasiir ku-xigeenka Muuse Salaf, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimo waaxeedadii wasaaradda ganacsiga. Kulankan wuxuu ahaa maadaama oon anagu cusubnahay oo dalka ee ay ogtihiin doorashadii May 2019-keedii dhacday inay wakiillo cusub la doortay, in hay-adaha ama lana shaqayno ama aanu dee wada soconno ama aanu la xidhiidhna inaanu isbaranno si aanu hadhow meel uga wada qaadi karayno. Kulankani intaasuu daarhanaa isbarasho iyo fahanka shaqada qaranka iyo xaaladda guud ee ganacsiga dalka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa imaatinka ay yimaadeen iyo sida aqoontu ku jirto oo ay u sharaxeen ganacsigii dalka. Wixii kale insha allahu tacaala kulamada guddidu waxay u qaabmaysan doontaa in ay raacdo marka ay bilaabato shaqooyinkii golaha wakiiladu, hadday tahay xeerdejin iyo hadday tahay dabagalka. Markaa kulankani kulanka gudun buu ahaa. Aad iyo aad baan u mahadsanayn idinkuna mahadsantiin. Sida uu gudoomiye kuxigeenku idiin sheegay, golahu waa golo cusub, annaguna waxaan u eegmanahay ganacsiga dalka. Marka waxa maanta aan isugu imannay wuxuu ahaa marka horeysa is-xogwarsi iyo isbarasho. Wixii ay la weydiiyeenna waan uga jawaabnay, waanan moogtahay run ahaantii si fiican bay noogu dhacday. Waanan moogtahay kii u horreeyey mana kala maarmo baarlamaanka iyo dowladda inteeda kale. Moogtahay fulintu had iyo jeer waxay u abuuran yihiin check and balance in wixii khaldabeen la toosiyo, wixii saxanna moogtahay dee laysku raaco. Marka si fiican baan moogtahay wada hadalnay, si fiican baan ugu wada sheekaysanay, iyaguna way cusub yihiin, annaguna waxa weeyaan dee waajib bay nagu tahay in moogtahay aan waxay baahi ay u baahdaan la xidhiidha dhaqaalaha waddanka iyo ganacsiga iyo umuraha inaan ka siino wixii xog waran ahee loo baahdo. Horta waxa weeyaan badeecadaha waddanka way qaaliyoobeen, aad leedahay dibad baan ka keennaa, ma beeranno. Waxay ku xidhan tahay kolba qiimaha dibaddu siduu yahay. Waxaana ogsoonaada inta dambe waxa dhacay waxyaabo badan ka warhaynay containeriskii wax lagu soo qaadan jiray ee $2,000 lagu keeni jiray dhowr iyo $10,000 bay marayaan. Marka sidaa ay dhacdo dee badeecaddu way qaaliyoob. Ninka badeecadda keena iminka waxaan qabaa macaashka ugu yar inay helaan bay cabishtay. Marar ay sidan marka badeecaddu aad u jaban tahay macaash bay helaan, macaashka ugu yar bay helaan. Mana odhan karo anaku suuqa waan ku jiraade laysa kulma daba joognay suuqana waan ku jiraa, waan ognahay wuxuu ku jooga dadka. Ma odhan karo ku iibiya wax qiimaha soo sateekaya. Saase u dhacday kontaynada cilkaa baray dad baa leh arrima brotigiisa caalamka jira kontaynar reer galbeed baa leh inaguna jaynaan xaggeeda u kacay. Iyo lagu qaaliyey iyo inaa waxa bixinaya ka isticmaalaya badeecada bixinaya markaa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.